markaan eegay caymisku waxa weeyaan wuxuu maanta Soomaaliland u yahay arrin muhiim ah, sababtoo ah hadda dadka qaarkii waxay ku soo dhoqnoqonayaan shareecada. Innagu waxaanu isdhex wadnaa shareecada Islaamka, waxaanu isdhex wadnaa dimuqraadiyad, waxaanu isdhex wadnaa qabyaalad. Marka waxa waajib ah iminka in la helo xeer kala wada dadka. Wareerihii baa burburay, sababaha ay ku burbureeriyey iyagoo reer miyi ahaba baabuur loo keenay. Nin waliba baabuur buu fulay, toban qofaa ku dhimatay, jeerashay kuwada jira cuqaashiyo dadka. Caymis ina kala haga oo ina kala badbaadiya, jeelasha waxaa ku jira dad fara badan. Dadkaas waxay u xidhan yihiin mago aanay awoodin inay iska bixiyaan. Caymiska waxa weeyaan waxaa lagu soo celcelinayaa inuu caymiskani aan laga soo turjumay meel kale. Innaga xildhibaanaa oo innaga laynooga fadhiya inaynu wax ka bedelno oo aanu wixii aanu u aragno inay xal yihiin la sameeyo, laakiin inaynu dib isaga riixno hawl innaga inoo taallaa anugu ma qabo fikirkaas. Sababtoo ah waxaynu u baahannahay oo halkan u fadhinaa inaynu qabanno shaqo qaran. Qarankaa waxaanu haynaana inaynu shuruuc dejinno hadday waxay naga khaldan yihiin ama aynu aragno xeer laynoo soo gudbiyo wax ka khaldan yihiin. Inaynu raano baalkanina ma anfacayo dib u celiya. Aniga waa laygala qurux badan yahay, waxaa waajiba inaynu gallo gudagallo wixii guddiyadii loo xilsaaray, wixii ay ka soo qabteen, wixii ka dhimanna aynu gallo. Laakiin aynaan ku celinno, aynaan marwalba aynaan odhanin shareecada ka soo jeeda. Shareecada haddaynu eegno innaga meesha fadhinaaba khalad ku fadhinaa. Tasuurkeeda waxa la yidhi waxa laala wixii waxa weeye ama shareecada la qaataa ama xeer bala la yimaadaa, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Iyana waxba isu qarinayaan odhanin shareecada wixii ka soo jeeda laga saarayaayo, shareecada wixii kaga baxsan baa la hoos gelinayaa. Labada ama waxaynu qaadanaynaa nidaamkaas, waxaynu qaadanaynaa ama shareecada Islaamka lagu wadayaa oo wax walba laga dhigayaa. Saasaa wanaagsan anugu waxaan rabaa inaan hawsha anagu aynu imika guda gallo oo aynan waxba dib u dhigin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.